wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed muuse diiriye oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda hargeysa ayaa ka hadlay hurin colaadeed oo ay maamulka puntland ee soomaaliya ka wadaan xuduudda jamhuuriyadda soomaaliland la leedahay dalka soomaaliya gaar ahaan maamulka puntland waxaana wasiirku sheegay in ciidamada qaranka soomaaliland gacanta kala laaban doonin daandaansi iyo hurin colaadeed oo ay maamulka puntland sameeyaan waxaana soo jeediyay in lagu soo dabaalo arinta nabadgelyo iyo wada noolaanshaha ummada dhacdo runtii aanu aad ugu xunahay baa ka dhacday baran iyo agagaarkayga gobolka sanaag ama gobolka baran waxaa duulimaad soo qaaday ciidamo uu hogaaminayo muxuu ahaa nin taliyaha oo Puntland ka socda waxay u galeen jidgooyo bara saabkii gobolka baran ciidankaygu iska difaacay inkastoo ay dee tignika lix baabuur iyagu wateen xaggayga hal tignika iyo gaadhigii muxuu ahaa bara saabka unbay ahaayeen waan ku xunahay dhacdada dal jaarah oo soomaali muxuu ahaa dhinaceega waqooyi kuwa xadka nalalaa maamul goboleed ha ahaadaane dowladda soomaaliya ka mid ah ayaa muxuu ahaa ciidankaas ka tirsanaa waxaan filayaa madaxweynuhu dhaartii dhowaad waa ka hadlayay kulan uma malaynaya in dagaal ku degdegsan ama jecel hase yeeshee waa la ysku hoos jiraa odayaal baa kasoo talinaya puntland ku yahay faroole cabdiraxmaan faroole uu ka mid ahaa cabdilaahi yuusuf uu ka mid ahaa cabdo muuse iyo raggii kale kasoo talinayay oo nabadda halkaasi muxuu ahaa runtii gaadh nagala hayay oo ilaalinayay waa ka xunahay arrintaa furadka ah soo furantay ciidamada soomaaliland faraha lagaf maayaan kana joogsan maayaan haddii dalkuuga ama xadkuuga lagu soo xadgudbo bara saabku wuxuu ku noqonayaa baran xaruntiisii wuu fadhiisanayaa ciidanka soomaalilandna gardarada maanta dhacday u dulqaadan maayaan taasaan u sheegaynaa ha laga ilaaliyo dadka walaalahee dariska in dhibaato oo la dhex dhigo taasaanu ku boorinaynaa muxuu ahaa aan doonayna inaan u sheegno hana ku bushaaraystaan ciidanka ee qaranka halkaa jooga in ay muxuu ahaa u difaacdaan dalkooga diyaarha loo yahay taasaan boorinayaa waa wax aanu ka xunahay waxaanan leeyahay madaxweynaha ha laga dugtoonaado xadka aynu wadaagno in dhibaato kasoo korodho geeska waxa haysta iyo waxa ka taagan waynu ogsoonahay dadka dariska ee walaalaha ah ee ood wadaagta ah yaan dhibaato la dhex dhigin.